maantana waxaa farxad noo ah inaan ku soo qayb galno uqaashi SSC oo dhan intii joogtay ee deegaanka Nugaaleed iyadoo aan shiiqana ka codsanayo hawdka oo uqaashu badan tahay in wacyigan oo kale laga wado oo seminaarkan oo laga wado oo dadka lagu wacyigeliyo waa la ogyahay lagu sii adkeeyo xaqa uu leeyahay qofka xaqlaha ah ama qofka waxa weeye la dilay ama qofka la dilayo qaabka loo dilayo arrinkaa sheekh waa noo bayaamisay in badanna waxa weeye culimadu waa ka hadashay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay idinkana waxaan idin faraynaa idinkoo cuqaashi dalka ah idinkoo ah geedka la harsado idinkoo ah dadka madaxdoodii idinkoo ah dadka inta badan ay culaysku ku dhaco iyo dhibaatadu anagu hadaanu nahay isimadan nahay culays badan naguma dhaco culayska cidduu ku dhaca waa cuqaashiina wey iyo guurtida iyo ilaa iyo faraca ka hooseeya ee beesha annaga waxaan nagu yidhaa waxaasaa laydinka doonaya anana cuqaashaanu waa cuqaasha waxaasaa lagaa doonaya cuqaashu iyaga xadhiga qaata iyagaa waxa weeye dhulka mara iyagaa beelaha la shira iyagaa dhibka waxa weeye lixda subaxnimo usoo kacasaa waxba ka tukadaan iyagaa boqolkiiba sagaashan iyo sagaal dhammeeya annaga waxaa nagu soo noqdaa waxa weeye waa hal qodob oo adagu sidee la yeelaya annana waxaanu dhihinaa sida aad yeesheen baanu idku raacnay uqaaley waxa weeye dalka waxa ka dhacayna waad og tihiin hawl fiican baad ka gasheen si fiican baad u shaqayseen la-aantiin waxba ma dhaceen waa ognahay habeen iyo maalin hawsha aad ku jirtaan idinkana ilaahay waxaanu ka baryanaa ilaahay inuu khayr idin siiyo culimmaduna de waa tiir dhexaadkeennii weeye waa ragga waxa weeye aynu ku badbaadnay waa ragga waxa weeye midnimada maanta aynu haysanno keenay inana aynu ku garab gallay wey sheekh aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa wacyiga iyo dardaarankaa waxaana idin faraya waxa weeye qofka xaqlaha ah sida shareecadu sheegtay sida cabdinaasir sheegay maanta laga bilaabo mar haddii qabiilkiina ilaahay jideeyey inuu magti bixiyo mar haddii waxa weeye ilaahay jideeyey qofkii la dilay qoyskii agoontahana ay xaq u leeyihiin mar ilmaad riyaalow arrinkaa aan adkayno oo aan ka dayno waxa weeye laxba lagama faa'iidini magtan la leeyahay magdheerna reerkaa qaadanaya ee jifina waxaa la siinayaa inankii yaraaye aan afarta sano jiray war aan ka dayno oo aakhiradeenna aan u tudhno oo cuqaaley waxa weeye wax badan baad ku dhiirataane arrinkaa waxa weeye anana aanu idkala shaqayno beeliha aan la shirno war saasaa aakhiriya adduunkaba daninoogu jirtaa waa jiraan reero sidaa sameeya oo waxa weeye magdheerna aan qaadan ee wax walba waxa weeye wixii ninkaa xaqii laga qaatay sida shareecadu ay sheegayso siiya agoonkii iyo reerkii agoonta ahaa waa ku faa'iideen waa ku faa'iideen waa jiraan reero waxaa jira waxa weeye sakada waxa weeye iska ururiya oo iyagu isa siiya waa ku faa'iideen wartiirka islaamku inoo sheegay ee culimmadu har iyo habeen la daba taagan tahay ee lagu liibaanay war aan adkaysanno oo wax badan aan bedello mawduuc anigu waxaan u fahmay sheekh cabdinaasir in dadka reer SSC ay waxa weeye magtana wada bixiyaan ciddii xaqa u ahayd agoontana in loo daayo saasaan ugu fahmay waxa weeye taana waxa weeye waa idinla qaadanay cuqaashana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa seminaarkanina waxa weeye hawdna ha tago sanaagna ha tago dadku meeshuu degan yahay oo dhan ha tago waxa weeye uqaale waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahay khayr ha idin siiyo dalkuna waad ogtihiin oo cidduu ku fadhiya oo idinka mar labaad baa idin ku celinaya hawlo badanna waa jiraan waxa weeye sidii aynu midnimadeennii aynu maalintii u qaadan baynu u fadhinaa waxa weeye wax kasta oo yimaadana aan ka tashanno wax kastaoo inagu soo kordhana aanu isugu nimaadno hawl kasta oo waxa weeye inoo timaadana saasoo kale inu intana cuqaal iyo guurti iyo garaado isugu nimaadno iyo culimaba baynu uga tashan doonaa cid allaaliya ciddii doonaysa dadkan midaysan in ay dacal ka soo galaanna meel bangood wada istaageynaa inkastoon qodobada yar aan ku daray ayna meesha qusayn laakiin waa mid guud weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo dastuurkii arrimaha federaalka ee maamulka khaatumo
isagana waa umahad celinaya shaqo badan baa u taalay intuu ino furay buu tigay anaguna waxa weeye ducaanu idin faraynaa seminaarkan ilaahay ha barakeeyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh